شركة دانشير هيدا سيدو دا شركة حقوقة بتان حرونتا دا حي حسبيقا معاردكا وداني وكل هي قدار جيسا منير أحمد عقال لطاليها قدوميها حسبيقا وداني ايدانكا صحافدا قدوميها كامبين كدوروشوينكا وقابلسان حسبيقا سي حمسا خيرا يسدو كلا حقياها دوليستي حوادا وقابلسان اسلا حسبيقا وداني نور الدين ديني اي واحد سيبين ديسان وقهدلين مزولين تكاحران حسبيقا سي اي مالميه لغسو كدوكسوغان حبسيقا دا حي مقالة دار جيسا waxaan fariin u direy xukuumadda Soomaaliland taliska ciidanka booliska iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ee dalka waxana kamid ah dadladooda sidan mahay aniga shakhsiyan hawlaan wada wadnayo ololihii baan u diyaar garoobinayo goboladii degmooyinkii baan soo dhiseynay waxaan u aragnaa in loo xiray si shaqooyinkii xisbiga u galay doorashada ay u baaqato ayaan u aragnaa haday bilaabantay cadaalad darradii iyo inaan doorasho xalaal ah wadanka ka dhicin arrin loo dul qaadan karo maaha een sharciiga dalku wuxuu leeyahay laba siyood baa qofka loo xir karaa waran baa lagu qaban karaa qofka wako waran qabasho ayaa lagu soo qaban karaa qofka talabada qofka loo xir karaana waxa weeye in isagoo dambi faraha kula jira uu boolisku markaa ku soo baxo qabto labada arrimood midan laguma qaban ee Soomaaliland waxay u soo jeedeen dib u habeyn in distoorka lagu sameeyo booliska waxaanu ka xunnahay in 100% ka xunnahay in xeerkii dib u habeynka booliska dib loo soo celiyay oo aanu baas garoobin booliskuna waa kiis siyaasadeed waxa lagu haystana waa arrin siyaasadeed halkan waxaanu fariin uga direynaa garsoorka waxaanu leenahay garsoorka indhaha Soomaaliland oo dhan iyo bulshada caalamka iyo beesha caalamka xuquuqda insaanka cid waliba way idin soo eegaysaa saxaafadii baa xiran oo xabsiga ku jirta waxaa la idin ka fadhiyaa cadaalad garsooraha kiiska haye guud ahaan maxkamadda gobolka waxaanu ku tijaabinaynaa oo nu eegayna inay xukun cadaalad iyo soo saaraan ama inay soo saaraan xukun loo soo yeeriyay oo meel kale ka yimid qaran oo dastuurkeenu u jideeyay inay dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland u tartamaan oo nidaamka kursiga ugu sarreeya dalka loo maro sida curfiga dawliga ah uu dhigayo dal kasta oo dimuqraadiyana ka jira adduunka waddan kasta wuxuu leeyahay axsaab kala raayi iyo aaraad duwan kuwaas oo ku tartama danta dalka iyo u adeegida shacabka taas ayay Soomaaliland la mid tahay oo ay ka jiraan saddex xisbi qaran waxa maalmihii ugu dambeeyay aad maqlaysiin cadaadis fara badan iyo cabudin ka imanaysay dhinaca xukuumadda iyo xisbiga kulmiye oo ku aadanayd xisbiga mucaaradka ah ee waddani oo ah xisbiga ugu weyn waddanka jamhuuriyadda Soomaaliland xagga taageerada waxa isweydiin mudan Soomaaliland waxa ay ka kooban tahay nidaamka sharci dejinta fulinta oo xukuumadda iyo garsoorka cidda u dhaxaysa ee kala xadeysa nidaamkaasi waa garsoorka dalka haddaba su'aasha la isweydiinayo anagu haddaanu xisbi ahaan isweydiinayno ama ay isweydiinayaan shacabka Soomaaliland ba waxa weeyaan gudoomiyaha maxkamadda sare saaxiibka Aadan Xaaji Cali waxa uu in badan fagaarayaal badan ka sheegay in garsoorka dalku uu madax bannaan yahay isagoo ah nin da'yar mustaqbalkana dalkan wax fara badan oo kale in uu hagaajin doono madax banaanida garsoorka waxaase noo muuqata oo dayro dheer iyo mid gaaban ba aanu ka qabnaa madax banaanida garsoorka muddo bil ku dhow waxaa xidhan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga wadani oo sifaha loo qabtayna aan loo marin sifihii sharciga ahaa ee garsoorku xalaaleeyey sharcigu wuxuu dhigayaa muddada rumaanka qofka lagu hayn karo oo aan ka badnayn 24 saacadood oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa